هذا حسن وحو وطا او استافوا ويلشي اي قعان كودقلي استاقونا واه ايضاي سنة اينا ماذا او وطانا واه قعان كودقلي ايجي با استافوا او حرق ايضا ماذا الدولة دا كم دا كو الالينا وحو كوسة ابسي ياشر سحافتات كيغانا نغبانا اينا ما انتو اي تاريخ توتا لحي يطبان كي بيشي ساقالات لابدا كون يلبي يلباتنكا واشر سحافتات نبتقليو ايوار بحن marka koobaad waxaan ka bilaabayaa nabadgelyada gobolka Sanaag oo ah tiirka ugu weyn ee u baahan in la wada ilaaliyo iyo tilmaamta wixii khaldabay tilmaanteeda inaan tilmaano koow nabadgelyadu waa shay muqaddas ah waxa ka dhacdhaca waxyaalo khaldada ah anaga oo libisan oo saraakiisha ciidanka waxaan ugu khasbay in aanu qabano shir nabadgelyada lagaga hadlayo oo aanu saxaafad soo fariisano waxaan ugu khasbay arrimo dhacay waxa ka mid ah askar ka tirsan ciidanka daraawiishta oo ka tirsan urur iyo askari urur kale jooga oo urur kale u wareegay oo loo diray afar askari oo u diray ninkii sarkaalka ay taliyaa ay xukumay sarkaalka xukuma ciidanka ka uu xukumo iyo kaanu xukumin labaduba waa isugu mid taliyo u wada yahay askariguna askari buu u wada yahay sida sharcigu qabo sharciga ciidanku waxa uu qabaa taliye waa taliye loo taliyana waa loo taliye waxa uu leeyahay loo taliyuna sharci diritaan dubeeri baa la yahaa taliyuna commander baa la yidhaahdaa dhammaan commander buu u wada yahay darajadu dooran xidhaado military ha ahaado boliis ha ahaado daraawiish ha ahaado asluub ha ahaado darajada sharci bay leedahay layaa kategori sharcigaasaana wax lagu xukumo ciidanka sistamkaasu ku kala dambeeya waa khalad inuu taliyuhu amar khaldan bixiyo oo askari askari uu diraa oo uuna dila waxaa dhacday afar askari oo wada socda inuu u diray qaashaala sarxaatan cabdullaahi jaamac inuu u diray afar askari oo wada diray askari oo ay dileen askari saaxiibkooda isagoo xerada ka tirsanaan jiray haddeerna u wareegay xero kale oo ciidanka ah oo uu xukumo qaashaala dhexe yaasiin cismaan saalax guuray cismaan uu xukumo ayuu wuxuu diray askari afar askari buu diray afartii askarina askarigii waa dilay askartii waa soo xidhay siday doontoba ha ahaadee ama sharci maxkamadeed ha ahaato ama mid lagu heshiinayo ha ahaato haddana xasan baa ka daba tegay iyada oo heshiis lagu yahay oo wax shida ay jirin ama beel ha ahaato ama sistam maamul ha ahaatee gobolku waxa uu wax ku xalisho iyagoo gacanta ku haya kiiskii ayuu ka daba tegay askartii la baxay khalad mas-uuliyadeeda uu galay amar khaldan oo uu bixiyey dhimashada askariga oo sababta markii asbaabta sababta aanu baannay uu yidhi qori baa lagu dilay qoryaha iyo hubka iyo gaadiidka uu gacanta ku hayo sarkaal ama xero yaalla waxaa iskale dowladda sistamka dowladday hoosagan waxaana laga xukumaa taliska ciidanka daraawiishta haddaan anigu qori lahaay oo xerada ciidanka keeno ciidanka iskale sida sharcigu dhigayo haddii maamulku qoryo keeno iyo hub iyo gaadiid waxaa iskale ciidanka taliyuhuna wuxuu gacanta ku hayaa waxa ciidanka saacadda xilka laga wareejiyana siday tahay buu u wareejinaya suuragal maaha in la yidhaahdo axmed sheeni taag baale hubkan ama xasan cabdullaahi jaamac baale maya mid meesha ku jirto sharciga qaabilsan oo waafaqsan maaha sharciga ciidanku 77 qodob weeye xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda la yidhaahdaa halka ay kaga jirto dee ninka aniga sharciga halka ay kaga jirto waxaa sheegaya ninka amarka khaldan bixiyey taasi waa qodob waxaan cod dheer ku leeyahay taliyaha ciidanka daraawiishta anigoo ka codsanaya aniga oo ah axmed maxamuud cali gaashaan la sare taliye xigeenkii hore ciidanka booliiska puntland waxaan leeyahay taliyaha ciidanka daraawiishta abaanduulaha taliye xigeenka arrintaas waa inay si deg dega wax uga qabtaan khaladka mas-uuliyadeed ee sarkaalkaasi galay waa xagga ciidanka taasi intaasay igu egtahay ma doonayo inaan kusii dheeraado nabadgelyada gobolka waxaan ugu baaqaynaa beelaha degan gobolka Sanaag ciday doonaanba ha ahaadeen waa in la wada ilaaliyaa nabadgelyada cid aan ku noolay nabadgelyada innagaa ku noolay iyada inaguma noola inta dhimata xilkeedu inama saaray inta nool baa xilkeedu ina saaran yahay waajibaadkeennu waxa weeye inaynu ka wada qayb qaadanno inagoo mar ilaahay darti u samaynayna marna nolosheennu ay ku xidhan tahay marna aynu doonayno ummadda tan colaadka daalka ee maamul la'aantu ay haysaa inay doogaan.
waxaan ugu baaqayaa ilaahay raxmadkiisii waa shubay waana soo kordhinaya haddaynu ku shukrino waxaynu doonayna ilaah ku shukrino ummadda inoo soo guurtana aynu soo dhoweyno nabadgelyadana laga wada shaqeeyo waxaanu diyaar u nahay oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa in la helo nabad waxaanu doonaynaa in lagu soo celiyo shay walba halkii uu ahaa arrintaas shirta xaafadeedka aanu qabadnay saldhiggeeduna waxa weeye in aanu ka sugayno ciidanka daraawiista iyo maamulka dowladda puntland inay ku soo celiyaan waddadeedii sharciga ahayd oo sidii tallaabo looga qaaday ilaa khaladka mas-uul ku galay askariga dembiga galay sidii loo heerkeyn lahaa ka dhibanaaca sidii loo qancin lahaa agoonta sidii loo samrin lahaa sidii cid walba gacanta loo marin lahaa waxaa mas-uuliyaddeeda aynu u yigmanay dowladda puntland iyo maamulka khaasatan wixii khalad ciidan oo ka baxsan dadka shacabka ah xilna wada saaran weeye saanu darajada u labisannahay weeye wixii khaladaad oo ka baxsan force majora in aanu ka hadalno intaasaan ku soo koobayaa waan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh anigoo la hadlaya madaxweynaha iyo taliska ciidamada daraawiishta ama difaaca guudba ee cusub ee la magacaabay waxaan leeyahay alakan waxaa ka dhacday dhacdo dhacdooyinkaasi kuwa isku xigxigay bay ahaayeen waxay ahaayeen kuwo magaca jiritaanka dowladda puntland iyo jiritaanka qarannimada reer puntland iyo jiritaanka ciidamada puntland intaba aad iyo aad ugu fool xun bay ahay waxa weeye sidaad og tihiin madaxweyne iyo taliya gaashaan la dhexe xasan cabdulaahi jaamac taata wuxuu galay dembiyo aan cidna aanu indhaha uga qarsanayn dhammaan shacabka iyo dowladduna ay maqraati ka wadata marka koowaad wuxuu amar khaldan ku bixiyey askari ka tirsan ciidanka daraawiishta in la toogto waajibaadkaana isagu isku lahaa cid walbana maqraati ay ka taag arrintaas markii ay dhacday haddana wuxuu sameeyey wuxuu isticmaalay ciidankii daraawiishta puntland ee loogu talagalay difaaca puntland iyo waxa weeye amanka gudaha amanka dibadda labadaba ayuu habbeelood u isticmaalay ciidamadii tababarka aanu ka saarnay ee juhdiga iyo maskaxda gelinaanu u gelinaynay dalka iyo dadka ha lagu difaaco ayuu xasan wuxuu u soo kaxaystay oo si khaldan oo aan sharciga baalmarsan uu ula yimi magaalada barantignikadii difaaca loogu talagalay isagoo u adeegsanaya habbeeleed waa dembiga labaad dembiga saddexaad wuxuu misana si dhaaragtiya u sameeyey nimankii isagoo isagu dembiile ah oo sharcigu uu qaban waayey oo bannaanka maraya isagoo dembiile ah ayuu misana saddex askari oo uu soo xidhay oo jeelka badhmeed la keenay intuu ka damayimi uu la baxay waa dembigii saddexaad weyn dembiga afraad mudane madaxweyne iyo taliye haddadaa xasan wuxuu wataa oo istaaf u ah wiilashii iyo gacankudhiiglihii isaguna waa eedaysane ciidamada uu wataana waa gacankudhiiglayaal iyagiibaa istaaf u ah oo xero ciidamada dowladda ka mida ku ilaalinaya tignikadii dowladdana waa ku xeerantay waxaan leenahay mudane madaxweyne iyo taliye wartaasi qarannimaday waxyeelay ciidannimaday waxyeelay jiritaanka puntland bay waxyeelay caalamkaa inagula yaabaya darajadu waa taanu xidhanna sharcigaanna dabra nin baa ninaan qadayn u yimi oo cashayn markaasuu yoor wixii dhib wallaahi intaasi waa intaan ka xishooday wiil intaa aadi leedahay waa intaan ka xishooday annagu waanu xishoon darajadaanna dabray ciidannimada iyo jiritaanka puntland baana dabraya sharciga ciidanka ayaanu garanaynaa haddii aanu waddadaanu leenahay ka baydhno uu na xukumayo na qabanay sidaa awgeed waxaan leeyahay weliba taliska cusub ee la magacaabay waajibaadkan taliska ciidamada daraawiishta iska leh waxaa labaade ku weheliyaa waa maxkamadda ciidamada maxkamadda ciidamada iyada waxaan aaminsanahay doorkii ay ku lahayd waa ciddii loo idmaday ee madaxweynuhu uu u magacaabay inay ciidanka sharciga ku hoggaamiso iyaga gudahooda ay sharciga ku dabaqdo shacabka iyo iyaga gudahooda ay ku dabaqdo waad ogtahay in maxkamadda ciidamadu waxaa looga madax banneeyey ee maxkamadaha kale yaa forest army courti baa la yidhahda ma fahamtay kiis kasta oo ciidamada dalka ka dhaca inay iyadu dhaha ku hayso anigoo ah cabdirasaaq ibraahim ducaale ahna sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta goobta hore ee jiidda hore ee guutada lixdanaad sida saraakiisha hore ka soo hadashay gaashaan la sare
يقاشالن وأنا أقول لك أن أنا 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 كيد انتينا وهلا مسؤول سرعية صح عدالة كجلنا وسرعية عدالة هلا طانا وحوك على كوك على ضمان يا شعب كبد لأن إيوه ضمان ومدين هدي اللي هو أيوه وهاي ما ليخلق وهاي ما ليخلق على عدنا مسؤول ده غادك هي ده عاد ضمط هاد دول دو باقي ضاع إن نجح الغاض إن قلت حق جلسه إن السد ده هو غطي ضوا نجح بقدر تامر يعني شو قدبه iyada inta aan ku deenayaa aan ku dhaafaya waxaan ka hadlayaa baran amniga baran isaga baran waxaan ku mas'uuliyiin baan u nahay ciidamada ah waan aragtay waan taqaaniin waxaan leenahay waxa ku nool shacab fara badan labadan beelood haddii midna waxaan ka dhashay midna uu ka dhintay maxruun ka dhintay Allah raxmeeyo quri ma degana baran shacab badan baa ku nool mas'uuliyiin badan baa ku nool waxaan leenahay iyadana leenahay ya niba gabadhi soo maama wuxuu ilaabe xaragadu sida ma aha saddex seer wuxuu xab aabe aabe qadray aabe qadray xaragadu sida ma aha sinta iyo lafta dhabarka saddex seer jeebi ma aha hadba siru dhaqaaq ma aha ma lahayn maydin aan marin meeshii lahaydeen iyadana intaas ku dhaafaya